lagu bixiyo waka wakaas wey soo yaaciya soo yaaciya soo yaaciya wow yasin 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 baasha marka ku hagoogo ya waa mar do waxaan uba lixdan dad hadda kiisada furaya dadba markay inoo ku durtee soo yaaciya lacala sida fiyaan hayna ce dareen xagee maroos ninka ana hada rajo wuxuu ka qabay inaan u neekiyo dadoo meesha ka dhacay saay ayayoo inkiiba dhigay adigu laay dabadaada ruuxay caawo xilligii aan dambiga bal qorid dinba marisa ayayoo inka meesha ka dhigay walaal billahi ha adigu wakhtay wakhtay waxa sheegtay meesha ku tuur rebulani regarowo iyo tiray ka saatraal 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 tik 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 jaliya waxaan jaliya najmooy jaliya waxaan naga keenna nacala si dab ku yar naga keenna naga keenna naga soo yaciya naga hal hal mooto ay soo yaciya soo yaciya iska bulo aaway sariinta caaw ka daadanaysa naga soo ka faa'iideysta fursada iimaanka alinki qaadi dib inuu soo maray mise ka faa'iideysta caaw nalalkaas saaxta guriga baxaya waka meeshan caawa discoyernaga soo waan gala kuridi taariikhda korkeeda gacala maku gabayna maa suugda ilaa saqdada xabiib waarsoo yaci waxaa laleeyahay soo yacimaa caawayna ka siyaa naga daaya xabad xabada naga daaya kunbaa dhiman laba kunbaa dhiman ay ismuujiya saa nolol maahan saa nolol maahan waaba dhamaantay caawo inaa iska caawo habeen khaldanba caawo habeen kale jimcayaasa habeenkii jimcaa maaha miya caawo caawo jimcaa maaha miya sabti waaye dadku beri bay shaqo leeyihiin waa jimco waa habeenkii waxa weye habeena ka lixdan jirka xataa waxa weye hukiisu qorigiisu cabaysta maxaa ku dhacay agee agee la jooga agee la jooga marakan marakan suga waa ku celinaynaa waa ku celinaynaa accept waa accept karayna waa accept maxaa inuu ku dhacay ninka labaatan jir la fila tagtay ya caawo waa jimci wey waa jimci waa gabadhaasna waa ayo najmo cudoon dumarkaa weeye dumarkii la yidhi kuluu ajar baa idinku sugnaadee uu degdega maasha allah maasha allah sidoo kale hal marna barbaraad saa ucaydaan jecla hal marna ya maxaa ti futo aa mooto biyo kulu lagu dhaqay waanu dhacay xumida war ilaahu aada nacaay ilaahu aada nacaay ya soo yaaciya kuwii hal qodo qof baa daawanaya wisi ku maxay tahay saddexdii waxaa soo tuuraysaa war naga keena bahasha naga keena naga keena daa'ira naga keena daa'ira naga keena war aawe war ne dadkii dadaha caawa xagee jiraan dadkii dadaha caawa xagee jiraan caawa maxaa caawa habsada dhacday caawa habsada caawa ya iskaabulo caawa habsada dhacday maxay tahay war siyaaro keena gaari hadiin ka bixi karaynin maxaa inuu ku dhacay caawa waaxid siyaara soo tuura nacalaa shitaan ku yaalay war waxaaaa tusaya naga soo rida maxaa lani tusaa maxaa lani tusaa naga soo yaacaya bahasha nacalaa shitaan ku yaalay dadkii jeebka waxid siyaara waxid siyaara wareedhe
وأنا عبد الساق ساعة كلهم وأنا كلهم لقداية واحد أبو محيط لقداية دا ميل دائرة بالدائرة لا لقاضي وحيد عدا دائرة كيرة واحد دائرة واحد سيارة برج الخليفة ورئيسة أوه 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 نجمو هسا عسير هسا سواقي ما حد أكابا شالولا دوني روح قال لي تعليا وحنا روح ما راح سياسة وروح يا حسن سام يوسر يوسر لحال إبر تدبا أي فلو يهرب وفلو قري ورنا يا ور واحد دائرة يا صديقي واحد كنا معاوة واحد كنا معاوة أوي أوي تدك تدها مريك الجوي أوي هو ليش قاعد فوضى أو أي هم كسيو ترى كذا سام كوي دهر شو كوي دهر شو دهر نجدة دهر نجدة أيوة دهر هذا نجمو ميل صار معاه بيل وقصارة هل نجدة أيوة هالسنة عاوة فا عاوة ها عاوة صومار ما بتسمح عود الستام هنا عاوة عاوة يدد كبير كود الجفا إسلام عاوة هل نورا من عاوة من مغريكا بحربا مرر ما هو العيار سبب لي أجنبي ؟